hay'adaha gargaarka ayaa ku baaqaya in sida ugu dhaqsiyaha badan si ku meel gaar ah xabad joojin loogu sameeyo gobolka Tigreeyga si ay u suuragasho in loo gaaro dadka rayidka ah ee dagaalku saameeyay. Qaramada Midoobay ayaa doonaysa in la sameeyo tubta gargaarka bini'aadamnimo oo la gaarsiin doono dadka uu saameeyay dagaalka Itoobiya ee u dhexeeya ciidamada federaalka iyo sidoo kale xoogga Tigreeyga. Boqolaal qof ayaa la rumaysan yahay in lagu dilay dagaalka ka socda gobolka Tigreeyga ee waqooyiga Itoobiya. Jimcihii, dowladda Itoobiya waxay sheegtay in ciidamadeedu ay la wareegeen magaalooyinka Aksuma iyo Adwa. Dowladda ayaa sheegtay in xoog kula dagaalamay magaalooyinkaasi ay isku dhiibeen. Hase yeeshee, sheegashadaasi ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta, maadaama isgaarsiinta iyo internetka gobolkaasi uu toddobaadkii labaad go'an yahay. Magaalada Aksuma ayaa ah mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolka Tigreeyga, halka magaalada Buuraleyda ee Adwa sidoo kale lagu tilmaamo magaalo istaraatiiji ahaan muhiim ah. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa sheegay in ciidamadiisu ay iminka ku sii shaqeeyaan caasimadda Tigreeyga. Dowladda Itoobiya ayaa ilaa iyo iminka diidan baaqida ku saabsan in labada dhinac ay khilaafkooda wada xaajood ku dhameeyaan. Dagaalka iminka socda ayaa ka dhashay xiisad muddo dheer ka dhex taagnayd labada dhinac. Hay'adaha gargaarka ayaana weli fursad u helin inay gargaar gaarsiiyaan dadka uu saameeyay dagaalka u dhexeeya Tigreeyga iyo sidoo kale ciidamada federaalka ee Itoobiya. Waxaana la rumaysan yahay in ilaa 33,000 oo qaxooti ah ilaa iminka ay ka tallaabeen xadka Itoobiya ay la wadaagto dalka Suudaan. Hay'adda qaxootiga ee qaramada midoobay iyo UNHCR waxay sheegaysaa in ay isku diyaarinayaan inay qaabilaan qaxooti ka badan intaasi oo la filayo inay barakac sameeyaan haddii uu sii xoogaysto dagaalka ka socda gobolka Tigreeyga. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.